maslaxo ninka guursanaya maxaa ku door leed? Intuu diin leeyahay, intuu dadnimo oo rag ma aragtaa ee ku jirto, inuu salaad tukanayo oo iimaan leeyahay, inuu waalidkiisa baar u yahay, intuu i guursan ka hor inuu baar ii yahay, markaasaan guursan lahaa aniga ninka. Ninkaada guursanaya aad dhihi lahayd hadduu rag ka soo haro ma ku rabo, xaggaa nagu sheeg maanta. Waa mid kamaangaabka ah oo yacni warxumatashiilka oo khodkhodaayga khodkhodaay markaa ku dhahaay ninka guriga markuu imaado ku dhahaay yaa ku soo wacay, maxaa lagu dhahay hooyadaa maxay ku dhahday, yaa ku imaaday qaandamaa guriga laga qaaday. Khodkhodaay waa kaas, ma guursan lahayn kaasoo kale oo salaad tukanaynin oo iimaan lahayn, ma guursan lahayn kaas ani. Sidoo kale ma guursan lahayn nin ee ku tiirsan tahay noloshiisa dad kale. Wallaahi waxa igu la yaab badnaa waxaan arkay horta markaa koow ka deganaya garoonka barfmaa kugu da-ooyaa isdhaa qaboob dhaxana ay qabatay, ilaan qoraxna waa argoosaa qaboobna waa kugu dhacooyaa, maxaa yurub maa lagu keenaa isdhaaya. Waxa kaloo igu la yaabka badnaa waxaa waaye laba boqol waxaa umaleynaa marka $200 $200 laba dollar waayaa liidhaay waa yaabay marka xisaabta si gooniya ayay kasaayaan. Si kale hadda kunkii oo kale ayaga maxay u yaqaanaan $10 kunkii $10 ay u yaqaanaan. Qof ee cafin lahaa ana qof cuqdad ma u qaadee ani haddaa xanaaqo hadalka waan soo tufaa bis waa nafisaa cuqdadna ma qaado, laakiin qofkaas waaba iska nabadgeliyaabo soo mar dambe dhib iigu geysani. Marka waa qof cafis badana ahay, ilaah dartiisaana dadka ku cafiyaa maadaama muslimnahay aniba ilaahay adaan maalintii boqol khalad ka badan kun khalad ka badan in gal laga yaabaa beenta kirista aa sheegaysataa marka lagu soo cintay joogtaa aa meel kale joogtid waa dembi been waay ma fiicni. Ilaahay xaraamuu ka dhigay, ilaahay cafisaa weydistaa, ilaahayna maxaa dhahay aniga waxaa ahay ilaahay ibni aadan ahay ummadu ilaahya ahay sooma ahan. Marka maxaa la dhahaa ilaah wuu anaga wuu jecel yahay, ilaahayna wuuna cafiyaa, laakiin inkastoo anaga aan xaqiijin karin in nala cafiyo, laakiin waxaan qalbiga ku heysanaa inuu ilaahay nacfinaayo oo cafis aan weydisanaa. Ani ilaahay aab dad cafiya alihii ani uma ana bil aadana ahay see dad wuu cafin weynaa aniga waa cafinaa bil aadanka. Qofkii qalad iyagala waa cafinaa, laakiinse waa nabadgelinaa soo khalad dambi iyo